habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka Aaway Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in wax laga qabto dhibaatada sumaynta badaha Soomaaliya iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha. Hadalkani ayaa madaxweynuhu waxa uu ka sheegay shirka caalamiga ee dhaqaalaha biyaha ee ka socda Nairobi. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah: malaayiin tan oo bac ah ayaa gala sanad walba badaha caalamka, intooda badanna waxaa keena webiyada dalalka soo koraya. Waxaanu booqanaynaa webi ku yaala Nigeria si aanu u eegno xaaladda dhibaatada. Waa hooyooyin maanta isugu soo baxay magaalada Hargeysa oo ka cabanaya takoorka iyo daryeel la'aanta caruurtooda baahida gaarka leh haysata. Xagga ciyaarahan waxaanu idiin haynaa ciyaaryahanka Hardlife Frekfi ee waddanka Zimbabwe oo nala wadaagi doona xaaladda adag ee uu soo maray kadib markii shil uu galay. Kala soco BBC News Soomaali telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. waxaanu ku bilaabanaa magaalada Nairobi. Waxaa maalintii labaad ka socda shirka dhaqaalaha ee biyaha. Shirkan oo markii ugu horreysay lagu qabtay Kenya ayaa looga arrinsanayaa qaab si joogto ah looga wada faa'iidaysan karo kheyraadka biyaha iyo badaha. Dowladda Soomaaliya oo shirkan qayb ka ahayd ayaa ku baaqday in si wada jir ah looga wada shaqeeyo sidii loo joojin lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana waxa uu sheegay in marka ugu horreysa ay mudan tahay in xoog la saaro sidii looga hortagi lahaa dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah ee biyaha ka socda, taasi oo uu sheegay madaxweynuhu inay saameyn weyn ku yeelatay dalka Soomaaliya. Mar uu madaxweyne Farmaajo ka hadlayay shirka waxa uu yiri: maadaama aynu ka hadlayno dhaqaalaha biyaha iyo baahida loo qabo maalgashiga hay-adaha la halmaala, waxaa marka hore lagama maarmaan ah in aynu wax ka qabanno dhammaan howlaha sharci darrada ah ee xeebaheena. Xadgudubka xaddhaafka ah ee kalluumaysatada ajaanibkii ay ku hayaan khayraadka baddeena, ganacsiga dhuxusha sharci darrada ah, sunta qashinka ah ee lagu shubayo badaha, dhammaan waa caqabadaha deegaan ee sida weyn u saameeyey xeebaha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in natiijooyinka ugu muhiimsan ee shirkan taariikhiga ka soo baxa inay noqdaan in la helo iskaashi xooggan oo lagu xakameynayo howlaha sharci darrada ah ee badaha. Hadaba Dr. Ali Adawe oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha, si hoosena shirkan ula socday dhaqaalaha, ayaa iminka si toosa ugu jira qadka studiyahayaga magaalada Nairobi. Dr. Ali Adawe, aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horreysa, shirkan noocan oo kale ah in Soomaaliya maxay ka faa'iidaysaa? Horta Farxan, waa mahadsan tahay. Shirkan horta waa shirkii ugu horreeyey oo ay wada qabtaan dowladda Canada iyo dowladda Kenya. Waa shirkii ugu horreeyey oo ka hadla qaabkii looga faa'iidaysan lahaa dhaqaalaha biyaha. Biyahan waxaa laga hadlayay waxa weeye badaha, webiyaasha, maxaa la dhahaa balliyaasha iyo wax la maala. Soomaaliya, siduu madaxweyne Farmaajo u sheegay, dhibaato weyn baa waxaa ka haysataa. Soomaaliya sida ugu warqabto waxay leedahay 3,333 kilomitir oo bad ah. Waa dowladda labaad ugu weyn Afrika markii South Africa laga soo reebo badda. Marka aad buu uga cabaday madaxweynaha uu leeyahay, waxyaalo badan baa loo baahan yahay in laga caawimo dhinaca burcad badeedda iyo wixii la halmaala iyo sidii yuu doonayaa marka madaxweynuhu inay ka caawiyaan dhibaatadaasi. Dhibaatadan walaale, sida lagu qiyaasay International Organization Report ee soo saaray yandhoweyta Soomaaliya, waxaa laga xadaa malaay gaaraya sanadkii almost $500 million. Taas waa dhaqaale fara badan oo u baahan in la suubiyo ciidan badeed oo Soomaaliya ay yeelan karto oo difaaca badaheeda. Taas weeye waxyaalaha ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in wax laga qabto, iyadoo marka ugu horreysa tababar la siinayo iyo qalabkii lagu ilaalin lahaa badahaas. Marka maadaama marka Soomaaliya sidaa sheegtay ay tahay waddanka labaad ee qaaradda Afrika ugu dheer badda, oo intaasoo khayraadana baddeeda si aan sharci ahayn oo lagala baxo, shirkan muxuu marka kusoo kordhinayaa? Wax aad sheegi karto oo weyna ma jiraa? Horta shirkan waxaa isugu yimid uufu gaaraysa 4,000 oo qof oo dowlado fara badan ka kala yimid, ilaa 120 dowladood bay ka kala yimaadeen.
meesha waxa la soo yimid wax kale ma ahan shirkan wuxuu ka soo ugmay shirki ka dhacay France 2015kii aqoon iswaydaarsi xoog leh baa meeshan ka socota 3 maalmood oo biri soo gabagabeynayo waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye in teknolojiyada ugu dambeysa la iswaydaarsado sidii badaha loo ilaalin lahaa sidii badaha looga macaashi lahaa sidii loo soo kobcin lahaa dadka saboolka ah khaas ahaan dumarka iyo dhalinyaradaba marka dr cadaawo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka soomaaliya maadaama shirkii ay ka qayb gashay madaxweynihiina uu walaacaas muujiyey ma jiraan marka aqoontaas la isweydaarsanayo qorshe ay la timid dowladda soomaaliya oo ay doonayso in wax loola qabto dowladdu way timid dhowr wasiir baan u jeeday oo shirka joogay oo maaragtay si fiican uga qayb galay inkastoo soomaaliya ay u baahan tahay kaalmo dhinaca cilmiga sare oo maaragtay sidii looga kaalmeyn lahaa qaabkii ula dhaqmi lahaayeen shirkadahan hadeertan dhibka badan ku haya oo baddeeda xaalufiya iyo sidii laisugu xir lahaa dowlad goboleedyada hadeertan laysamada baxsha iyo kuwa federaalka baxsha iyo sidii laisu waafajin lahaa taasna waa meesheed midda kaloo meesha taagan waxa weeye qaabkii shuruucdiina loo subin lahaana waa meelasheed iyadana marka shuruucdii in la sameeyo ayaa waxaasoo dhan ka horeysa waxaa soo cadal qaaday in maamul goboleedyadii waan ognahay xaaladda ammaanka soomaaliya ka jirto in ganacsiiyo maalgashi meel ammaana ay dadka caalamiga ay gashtaanna way adag tahay in laga dhadhacsiiyo marka waxaasoo dhan markaa isku soo xiriirisid sidee ay suurtagal u tahay in soomaaliya uga faa'iidaysato horta soomaaliya waxay ka faa'iidaysan karto waxa weeye inay horta la socoto adduunka meeshuu marayo inay fahanto qaabka sidee ula soconaysaa laakiin ammaan bayba la daala dhacaysaa horta waa arin oo dhib baa taagan oo dhib wuxuu ka taagan yahay dowladdii dhaqaalo ku filan ma haysato ay dadkeedii dibadda u dirto oo ay waxbarasho u dirto oo ay la socoto qaababka iyo qaanuunka iyo teknolojiyada sare oo haddeer socota waxyaalahaas wey waxyaalaha haddeer UN-ta iyo dowladihii kasoo qayb galay ay ka codsadeen dowladda soomaaliya inay ka kaalmeeyaan taasna waa waxa loo baahan yahay in sidii haddeer dowladda canada aada waxay ka ballan qaaday soomaaliya inay waxyaalo qaarkood ay wax la qabato aada iyo aada baad u mahadsan tahay dr cali cadaawe oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha gobolka oo si toosa noga warramayay studiahayaga magaalada nairobi mar markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa iyo caalamka ra-iisul wasaaraha waddanka etoobiya abi axmed ayaa kulamo la lahaa tobaneeyo hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ka wada hadlayeen sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa nidaamka doorashada ka hor 2020-ka maser abi ayaa ballan qaaday inay ka go'an tahay in la qabto doorashooyin cadaalad ah oo xor ah waxaana waddanka ku soo laabanaya ilaa iyo markii awoodda uu qabtay mucaarad fara badan maxkamad ku taala ruushka ayaa amartay in 3 badmaaxiin ukrain u dhashay in la hayo 2 bilood kadib markii lagu soo qabtay iskahorimaad ka dhacay meel ka baxsan biyaha krimiya 20 kale oo ukrain ah ayaa iyaguna la filaya in maxkamad la soo taago waxaana ay saarnaayeen 3 markab oo ay qabteen ciidamada ruushka ruushku waxa uu sheegay in ay si sharci darro ah ku soo galayeen biyahooda laakiin ukrain waa ay beenisay madaxweynaha faransiiska emmanuel macron waxa uu ballan qaaday inuu xiri doono dhammaan goobaha korontada dhuxusha laga dhaliyo isla markaana uu yarayn doono soo saaridda quwadda nukleerka ee korontada taasi oo qayb ka ah siyaasadda tamarta waxa uu cambaareeyey ficilada dadka ka banaanbaxaya canshuurta shidaalka oo qaaliyooday taasi oo ku tilmaamay waxa la aqbali karin sidii adawotemba waddanka kenya waxa uu martigelinayaa shirkii ugu horeeyey ee caalami ah ee ku saabsan dhaqaalaha biyaha waxaa lagaga doodayaa qaababka loo isticmaali karo loona dhowri karo khayraadka biyaha iyo badaha laakiin waxaa la sheegayaa in 10 webi oo dunida ku yaala ay qaadaan 90% bacaha gaara badweynta dhammaantoodna waxay ku yaalaan waddamada dhaqaalahoodu soo kobcayo waxaa ka warramaysa suhaybe maxamed badqas ku soo dhowow magaalada cagaaran ee nigeria port harcourt ayaa mar caan ku ahaan jirta quruxda dhulkeeda cagaaran hadda sifaynta batroolka sharci darrada ah iyo goobo aan rasmi ahayn oo lagu shubo qashinka ayaa ku dhow qarka webiga niger halkan urka waa mid xaddhaaf ah waxaa kuu muuqanaya tiro yar oo xoolo ah oo meeraysanaya goobtan dadna waxay u tahay meel ay ku nool yihiin maalin walba haatanna bacaha wasaqaysan ayaa sidoo kale saameynaya nolol maalmeedkooda baco iyo caagado ayaan hadda ka soo bixiyey biyaha wasaqda in badan ayaan hadda soo bixiyey balse ma arki kartid
marka aad shabaqa tuurato halkii mar waxaad helaysay 6,000 oo neera balse hadda way adag tahay in hal mar aad hesho 10 webi ayaa loo malaynayaa in ay mas'uul ka yihiin 90% bacaha ku jira badaha caalamka 8 ka mid ah waxa ay ku yaalaan Aasiya 2 kalena Afrika oo waxa ay kala yihiin webiyada Nil iyo Niger kani waa webiga Natawakba Creek sanada badan waxa uu noqday mid ay ka buuxaan boco iyo qashin ay dadka ka raadsadaan waxyaabaha yaryar oo ay dib u gadi karaan dadka qaar ayaa doonaya in ay isbeddel sameeyaan into advocacy and 20 sano iyo ilaa 25 sano ay ugu dambeysay waxaan gabi ahaanba u weecanay dhanka isticmaalka bacaha kaliya waxa inoo muuqday in qiimahoodu jaban yahay laakiin waxa ay raad maharaan ah ku yeelan doonaan deegaanka iyo badaha bacaha ayaa ka mid ah arrimaha looga doodayo shirweynaha horumarinta dhaqaalaha badaha oo ka dhacaya todobaadkan magaalada Nairobi waxaanu ka hadlaynay 20 sano ee la soo dhaafay ilaa 25 sano iyo in ka badan weli bacda waa la isticmaalaa sababtoo ah waa raqiis haddaba waa in la garwaaqsado inaysan raqiis ahayn qiimo ayay leedahay lacag la'aanna laguma helo qiimaheedu wuu dhaqaaqay wuxuuna saameeyey badda wuxuu saameeyey xeebaha qiimaheedu wuxuu ugu dambayn saameeyey caafimaadkeena iyo badqabkeena mar walba waxaad nagala socon kartaa bogayaga BBC Somali Facebook fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn waxaad nagala socon kartaa sidoo kale BBC Somali Twitter iyo waliba Instagramka waliba waxaa noo soo socda qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan oo aan wareysi idin kaga haynaa ciyaaryahanka Hard Life ee Zimbabwe oo nala wadaagaya xaaladda adag ee uu soo maray kadib markii uu shil baabuur u galay weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caawa iyo caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale bal mar kale aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn madaxweynaha soomaaliya ayaa ku baaqay in wax laga qabto dhibaatada sumaynta badaha soomaaliya iyo kalluumaysiga sharci darrada ee xeebaha soomaaliya waxaa kale oo inoo soo socda goor dhow aad daawan doontaan ciyaaryahanka reer zimbabwe ee Hard Life Frekfi oo nala wadaagaya xaaladda adag ee uu soo maray kadib markii uu shil galay boqolaal dumar ah oo haysta caruurta baahida gaarka ah leh ayaa maanta isugu soo baxay goob fagaar ah oo ku taala magaalada Hargeysa si ay wadajir ugu muujiyaan dhibaatada ka haysata caafimaadka iyo waxbarasho la'aanta ubadkooda hooyooyinkan ayaa saaka waxay siteen boorar ay ka muuqdeen sawirrada ubadkooda iyo halku dhage ay ku muujinayaan baahida ay u qabaan in la kaalmeeyo oo gacan la siiyo wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa Sadiiq Maxamed Burmad ayaa warbixintan nooga soo diray hooyooyinkani waxay soo bandhigayeen dhibaato ka haysata nolosha awlaadooda waxaana ay bulshada iyo ehelkaba ka tirsanayaan takoor waa in ka badan 100 dumar oo haysta ubadka maskaxda naafada ka ah oo saaka isugu soo baxay meel fagaara ah magaalada Hargeysa habeen ma seexdo maalin ma seexdo maxaan ku dhaayay in badan waa la rafaaday waxa qacan qabta waan waayay cid iima timaado oo ehela iima yimaadaan dadku iima yimaadaan maxaan ku dhaayay waa la igu nacay kabaacdi waxaan sirintu ka baxsan lahaa baabuur jiri lahaa lugtan ka xiray uu sirsileysan yahay guriga dhexdiisa ugu sirsileysan yahay allah raxmaanka uu baa og ur dhawaan la sameeyay oo la yiraahdo ha ay gabin ayaa diwaan geliyay 350 qeys oo haysta ubadka baahiyaha gaarka ah leh magaalada Hargeysa haween in cod midaysan codkeeno midaysan in ay dawladda iyo dadkaba ay gaadho in baahida ubadkan ay leeyihiin gaarka ah iyo adeegyada ay u baahan yihiin inaan ogeysino dadkeena iyo dalkeenaba waxaad moodaa dadku inay ku nafiseen in waa markii ugu horeysay hooyooyinku ay meel isugu yimaadaan mid kastaaba keligeed ayay meel kula jirtay ma aragtay dhibaatadan oo cidi lama ogeyn dadka qaar xitaa waxay igu yidhaahdeen jiraankaygu nama oga ilmaha inuu igu xidhay qolku hooyooyinka saaka goobtay isugu yimi qaar badan oo ka mid ah ayaa ragoodii fureen kadib markii ay dhaleen awlaad maskaxda naafka ah waxana ay dalbanayaan hooyooyinkani in laga caawiyo caafimaadka iyo waxbarashada ubadkooda oo aanay u taaghaynin Sidiiq Maxamed Burmad BBC Hargeysa bal markana hayno dib ugu laabano xagga isbeddelka cimilada hawada wasakhaysan ayaa la sheegayaa in saameyntii ugu weynayd ay ku yeelatay sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2017kii dhibaatadaasi warshadaha tamarta ee isticmaala dhuxusha
oo kaarboonka ugu badan tahay ayaa markaas la sheegay in ay ku sii daayaan hawada oo dhibaato weyn ay sababaan. Afar qaybood saddex ka mid ah ayaa caalamka laga isticmaalaa dhuxusha la gubo. Kooxaha laakiin bay'ada u ololeeya ayaa ka walaacsan shirkadaha dalalka Shiinaha oo dhisaya warshado hor leh oo badan oo dhibaatada sii kordhinaya. Warshadahaasi waxaa ka mid ah mid iminka Shiinuhu uu ka dhisayo dalka Siberia. Wariyahayaga Cabdixaafid Cawl Ismaaciil ayaa ka warramaya. Waa galabnimo, waa madow xilliga qaboobaha ee Serbiya. Warshadda ugu weyn ee tamarta si wanaagsan ayay u shaqaynaysaa. Dusheeda waxaa ka baxaya qiiq oo hawada isku shareeraya. Warshaddu waxay koronto ka dhalisaa dhuxul. Serbiya ayaa isku hadlaysa, laakiin dhuxushu waa walxaha ugu wasakhda badan oo laga dhaliyo koronto. Waxaa jira qorshe kale in badan in la isticmaalo. Halkan shirkad Shiinuhu leeyahay ayaa ka bilaabaysa mashruuc ay ku ballaarinayso isticmaalka dhuxusha. Bangi Shiinuhu leeyahay waxa uu siinayaa deyn aan qaali ahayn. Waxaanu la kulanay shaqaalaha inay halkan Shiine isku joogaan. Waa khibrad ku cusub injineerka Serbiyaanka ah. Halkan waxaa ka shaqeeya Shiine iyo Serbiyaan. Shaqaduna xaqiiqdii way adag tahay, laakiin iminka si wanaagsan ayaannu u wada shaqaynaa Shiinaha. Bilowgii dhinaca dhaqanka ayaannu isku fahmi weynay, laakiin taasi iminka waannu xallinay. Shaqaale ka badan kun oo Shiineys ah ayay shaqo halkan uga bannaan tahay. Ilaa iminka Shiinuhu warshadaha tamarta dalkiisa ayuunbuu ka dhisi jiray. Waxa ay ka dhisaan iminka Afrika ilaa Eeshiya. Tani waxa ay caqabad ku noqonaysaa la dagaalanka isbeddelka cimilada. Ma noqon kartid hoggaanka isbeddelka cimilada adduunka, haddana ma maalgelin kartid warshada tamarta ee ku shaqeeya dhuxusha. Dad badan ayaa shaqooyin halkan ka hela, laakiin qaar badan ayaa ka warwarsan wasakhowga hawada. Meel kasta waad ku arkaysaa. Waa kan baadhku. Sifandika waxa ay ii sheegtay sida ay wasakhda warshaddu gurigeeda u soo gaadho. Dumar badan oo degan tuulada ayaa ooya. Waan isla hadalnaa, waanu ooynaa, ma garanayno waxaanu samayno. Meel aan warshadda ka fogeyn, dhuxusha ayaa laga soo guraa. Roob ayaa da'aya, saameyn la yaab leh ayaanu ku keenaa in dhuxusha la gubo. Shiinuhu wuu ballaarinayaa howlgalkiisa. Dhuxushuna ilaa 30 sannadood ayay ku filan tahay. Xog cusub oo qaramada midoobay shalay soo saartay ayaa lagu sheegay in maalin kasta 37 haweena ay dilaan raggooda ama xubno qoyskooda ka mid ah. 87,000 oo haweena ayaa lagu soo warramayaa in si ula kac ah loo dilay 2017-kii. In ka badan kala barna waxaa dilay dadkii aadka ugu dhowaa. Intooda badan waxay ka dhaceen Afrika iyo Latin America. Waxaana ka warramaysa Yasmin Axmed. Waxaana la soconaa waardiyaha booliiska ee El Salvador. Meel xerada xayawaanka u dhow ayay ka dhacday. Waxay u egtahay in qof halkaas lagu dilay. 18 saacadoodba gabar ayaa lagu dilaa dalkan. 3 saacadoodba gabar ayaa lagu kufsadaa. Marmarka qaar gabdhaha dhibka haysta awood dare ayay dareemaan, sababtoo ah waxba kama qaban karaan. Burcadnimada iyo dilka aad ayaa loo wariyaa, laakiin tacdiyadaha dhanka ah haweenka ayaa iyaguna aad u ballaaran, balse waa kuwo qarsoon. Saxafiga Carla Turicchio miiskeeda waa cidla. Si naxariis daro ayaa loo dilay bishii Abriil. Haweenaydan waxay noqotay hooyadii 152 ee isdisha. Tiradaasi kor ayay u kacday, in ka badan 300 ilaa iyo markaas. Lama garan karin. Si xun ayaa wajiga looga garaacay. Waxaan isku dayayaa inaan wax ka qabto. Ninkeeda Mario waxaa ka muuqday murugo kadib dilkii markii telefishinada iyo raadiyaha laga wareysanayay. Wareysiga kadib, booliiska ayaa bannaanka ku sugaya si ay u xiraan. Hadda waxaa sugaysa maxkamad. Wuxuuna sheegay inuu yahay qof aan dembi lahayn, laakiin xeer ilaaliyaashu waxay leeyihiin inay ku hayaan kiis adag oo ka dhan ah isaga. Kiiskan wuxuu ka naxiyey qaranka, waxayna sababtay in mas'uuliyiinta ay magacaabaan xeer ilaaliyaal gaar u ah kiisaska ku saabsan gabdhaha dhibanayaasha ah ee naftooda gooya.
waxay sheegtay inay arintan Carla ay kicisay waxay ahayd sida bam qarxay. Falkaas dagaalka ah ugu dambeyn waxaa la qiray inuu dalkan dhibaato ka ahaa. El Salvador waxay soo martay dagaalo sokeeya 9 Mayadii oo ay ku dhinteen 10,000. Dadkana waxay aaminsan yihiin inay taasi u horseeday dhaqansi xun u saameeyay haweenka. Todobaadkii aan muuqaalkan duubnay, waxaan maqalnay in 5 haween halkan lagu dilay, waxaana hadda murugaysan 5 qoys. Ciyaaryahanka Hard Life Fracture ee xulka qaranka Zimbabwe uu dheelay shil daran ayuu galay oo magaalada Harare uu ku galay bishii Maaj. Waxaa laga jiray gacanta, laakiin dad badan waxay ka shakinayeen inuu dib ciyaaraha ugu soo laaban doono. Waa tan noloshiisii. This was the jersey that I used. Kani waa jersey waxaan xiran jiray markii aan xulka qaranka u dheeli jiray. Waan ku qanacsanaa, sharaf weyn iyo khibrad ayaa ii ahayd in aan matalo qarankayga. For me. It was on the 20 March. On my way back home. Anigo gurigeyga ku socda ayaan ka baxay wadada qaybtan ku socday si aan uga fogaado dhinacyada. Kadib brake ayaan waayay. Oh, hell break loose. Qaylo iyo oohin ayay dadka isku dareen iyagoo isku dayayay inay iga bixiyaan gaariga. Waxay igu yiraahdeen faraha nooxi maanan awoodin. Aad ayay gacantayda u burburtay. Sida kaliya ee laygaga saari karay ayaa ahayd in la jaro gacantayda. I just prayed. Waxaan ku duceystay inaan mar kale helo fursad aan dib ugu laabto kubad dheelista. To go back into the field. Oo aan ka faa'iidaysto. I was going to take it. Yeah, people. Dabcan dadku way la yaabaan markay arkaan anigoo gaari kaxeynaya. You know, because ma filayaan dadka anigoo kaliga ah inaan gaari kaxeyn karo. People like me to be driving themselves around. Soo kabashadu ma fududayn. Gabi ahaanba ma fududayn. It wasn't easy at all. This is my wife, Sarzai. Tani waa xaaskayga, kani waa wiilkayga curadka, waxa la yiraahdaa David. Is by the name David. My family, they were all... Mar walba, qoyskaygu way garab taagnaayeen, waxayna isku dayayeen inay igu dhiirrigeliyaan inaan horey u socdo. Xanuun ayay ahayd. Inkastoo mararka qaar adkayd, haddana mar kasta way garab taagnaayeen. 8, 9, 10. My teammates at the club and... kooxdayda iyo tababarahayga dhammaantood way garab taagnaayeen. Dhabahaantii Hard Life waan hubaa inuu ka mid yahay kuwa waqtigan ugu garaadka sarreeya ciyaartooyga kubadda cagta ee Zimbabwe. Inaan kubadda cagta dib ugu laabto waxay ahayd dareen farxad leh. Ilaahay baan ugu mahadcelinayaa inuu fursad labaad u helay oo kubadda cagta ku ciyaaro. Dad badan tan kama bixi karayaan ama ma gaadhi karayaan sida Hard Life uu ilaa hadda gaadhay. You don't have to give up on yourself. Ma ahan inaad isdhiibto. Siday doonto ha ahaato, wax kasta ha jireen. Mararka qaar waxay noqon kartaa bilowga wax cusub ama wax weyn. Inta ayaan ku soo gabagabaynaa barnaamijkii caawa. Waad mahadsantihiin daawadayaal ee nabadgelyo.